دوم يهودا عبد الرحمن محمد عبد الله عرو او كسوغان دلكان بريتن مالمهن ايا وحا وارنتاس اوغو ورمي وريها بي بي سي عبد حافظ عول اسماعيل بسم الله الرحمن الرحيم دورتا قبشدة حلك الدورشوي كل سياري مدحوين ونضلك كمو غفتان انقلاب كمو غفتان الدورش وفو غفتان مريا هدو ديك ودين وهي واكف كي قبشدة دورشدة وحنو مشايساني لغا ترشدة عارنتاس marka aad tiraahdo in tala qaran laga yeesho maxaad ka wadaan ma xisbigiina iyo xisbiga kale mucaaradka aba yaa talada qaran yeelanaya labada xisbiga daway wada jir bay soo jeedin karaan in tala qaran la yeesho way xagaag xagiina mudane cabdiraxmaan xisbigiina laftiisa waxaa lagu eedeeyaa inaanay diyaar ninka laftiinu aydan diyaar u ahayn inay doorashooyinkani qabsoomaan waxaa dadka qaad leeyihiin weli waxay ku mashquulsan yihiin guuldaradii kasoo gaadhay madaxtooyada taas maxaa ka jira natiijadii doorashada waxaanu aqbalay saacad gudaheed ama laba saacadood gudahood markii lagu dhawaaqay markaa taasi halkaasay ku dhamaatay arrinta kale waxa in la bedelo commissionka waxaanu codsanay bishii saddexaad haddii la bedeli lahaa waqtigaas doorashadu si fiican bay u qabsoomi lahayd march 2019 hase yeeshee ilaa maanta way shiijamaysaa madaxweynu go-aan kamuu qaadan markii ugu horreeyay gudii doorasho la bedelana ma aha codsiga iyagu kulamiya laftigiisa codsaday 2019 maxkamad tagana lama odhan wax kalena lama odhan madaxweyne xilligaa joogay mudane daahir ayaalaka ahi wuu kala diray si doorashada u qabsoon waa hagaag mudane cabdiraxmaan guddidan aad leedahay hala kala diro maxaa ku diidan tihiin ka xisbi ahaan madaxweynahana waanu u qoray qoraal 4-10 beyja sababaha waanu ku wada qoray guud ahaan waanu garsoorkooda inaanaan ku qanacsanaynbaa markaad ma la odhan karaa maadaama oo aydan ku kalsoonayn garsoorkooda taas macnaheedu una yahay xataa natiijadii doorashadii aad ku dhawaaqeen inaydan weli raalli ka ahayn inkastoo aad ogolaateen go-aanka natiijada doorashadana waanu aqbalnay commissionkana dee xisbigii ugu horreeyay soo jeediyay in la bedelo ma lihin wanaa kuu sheegay kulmiyaaba soo jeediyay 2009 waana laga aqbalay waa hagaag dhinaca xisbigaaga haddii aynu mudane cabdiraxmaan usoo noqono dad badan waxay sugayaan inaad isbedel iyo dibu habayn ballaaran aad xisbiga ku samayso dhexdiina laftiina tallaabadaas ma tahay mid aad qaadaysaan aha qorsheheedii waanu wadnaa dabeedana waliganini gudahana waanu bilownay waanu wadnaa xisbiga waxaanu ku samayn doonaa qolfid ama reform haddii alla ka dhigo waa hagaag inta badan mudane cabdiraxmaan ilaa 2000 haddii aynu eegno somalilan waxa ugu weyn ee laga hadlayaa waa doorashada ha la qabto golihii deegaanka weli fadhiya kii baarlamaanka weli fadhiya kii guurtida weli fadhiya waxaynu ognahay in waxyaabo badan oo aasaasiga nolosha dadku ay maqan yihiin biyo la-aan baa jirta wadooyinkii weli deesaadka warqabto tusaale ahaan wadada burciyo berbera isku xidha waa wadadii shiinuhu dhisay xilligii dowladdii siyaad barre labada gaadhiga keliya isku dhaafayeen guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo wadooyinka iyo biyaha iyo caafimaadka cid kama qarsoona halkay soomaaliland taagan yihiin miyaanay qurux badnayn in laga doodo oo laga hadlo oo xisbiyada mucaaradku weli iyagu laftoodu ay aada uga hadlaan dhibaatooyinka baahsana jira waxay ila tahay doorashooyinka dadku waxay u doonayaan waxyaabaha sheegaysa adeega bulshada cidii wax ka qaban lahayd waa ugu weyn saas leeyahay anigu si dadku sababta u doonayaan doorashada ama deegaan ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo cidii u adeegi lahayd ee adeegyadaa sheegaysa maqan ka qaban lahayd waxbay shacbigu u doonayaan in doorasho dhacdo ka xisbi ahaan maxaa taa aada uga hadli weydiin aad xoog u saari weydiin inta aad doorashada uun ka hadlaysaan dee xisbigu uu ka hadlaa duruufaha kale ee dalka isagoo weliba wax badan tixgelinaya uu ka hadlaa waanu ka hadli doonaa waxaad tiri mudane cabdiraxmaan qolofrid baanu ku samaynaynaa xisbiga xagga hoggaanka sare waxaa ma iska bedelayaan adigu ma murashax baa tahay mar labaad oose dee xilligii musharaxnimada ma taagna laakiin hoggaanka sarena shirweynaa la qaban doonaa xisbiga u qorshaysan marka shirweynahaanu filaynaa dee isbedelku inuu ka yimaado hoggaanka sare haddii alla ka